kulankan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu hadlayeen sidii ururka iskaashatooyinka ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Haaji Yuusuf Cabdulla Axmed oo ka hadlay kulanka ayaa tilmaamay in kulankooda ay kaga hadleen ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, wuxuuna tilmaamay in ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka ay wadaan howlo ay ugu qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta aan isugu nimiday waxaa ujeedadiisu ahayday in haddii la yiraahdo iskaashatooyinka gobolka Banaadir howlihiisa kor loo qaado. Hadda waxaan joognaa mashruuci oo gurigii haddii la yiraahdo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed howlihii dhammaystirkiis baan ku jirnaa. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay ka wadaan howlo ay kaga qayb qaadanayaan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir dib u dhiska dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir inay iska kaashadaan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Iskaashatooyinku waxay u istaageen dalka inay dib u dhisaan. Gobolka Banaadir meel ka baxsan oo soo dhisay iskaashatooyinka. Gobolka Banaadirna qaybo badan ka dhisnaa horay buu ugu sheegay. Haddana waxaan ka tirsanaynaa waxa sidii loo dhameystiray gurigan laftigiisa dhismihiisa iyo goobaha kale oo hadda maamul gobolka ku hawlan inaan qayb ka qaadanno. Dhammaan intii magaalada Muqdisho ay ka wada dhisantana iskaashatadu ma seexanayso. Shir kasto qamisan waxay ku qaadan doontaa meeshay biri wax ka qabale. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.